السلام عليكم، صباح ونكسن، مال ونكسن، رمضان مبارك، سنين ونكسن، وأنيقو أولالكين محمد بسكوت. هل كان نقال سعطان نوى چانل كينا عصب اي محمد بسكوت أوفيشال هدي أنو عصبته أو اي تهمرك ووريسون صوبوقتي سبسكرايب سار قنباليل كفرو ركومي چانلك قنباليل كفرو سحور تكوتو سينايا كوتو سينايا لالالالا وكو صورهايا سيادول سعطيت وحور بنسوق جلينو وأنا كم حسنت هيكون سلو channel كينا برنامج كان أنت هرت أوجد قالين وحار ربع هرت مرك هرة إن أنا همبلية أوجد دراها كان مانت أو 18 مي 18 مي سديت التوانكا بيش الشنات أو مالين كوين سوماليلاند ومالين وحايدين ليهي هابي ايدين مي سومالي لان ميل والبي ادونك كجوغان اما الدلك هجوغان اما الدبد هجوغان ولا ليهيغا وحايدين ليهي انيغو اولا الكي محن بسكوت اونا كو هدلاي افكا اسحابتي دو كوحرين چانل كيغا هنباليو ايا ايدين ليهن هاي ايدين مي تاد والا لا انجعل هاي اسحاب خالي اس ريهر جيسان ليهي او اجعل انك حتى وحاو انك سياسة وحبه يمكن I don't care ان ساقنا سياسة وحي ازديد وحي اسوغر وحبه يمكن انت يرو اسحاب تهيدا او مركي كود اللوليو انك حتى ايسو همباليو وحان ليه هاي ايدين مي همباليو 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 وحان ليه هاي جر او جوك عدوين او نولادا انتان اوغا بحيا همباليو وحان ربا مرك برنامج كان انان اوغا حدو sidaan la wada soconay waxa noo soo socday oo taxanano ahaa oo horay aan idin kaga sheekay part 1 dhibaatada tahriibkii aan soo maray faro muqdisho suudaan saharaha liibiya talyaani illa talyaani oo dhowr mar ku soo dhax wareeray illa switzerland illa iyo meeshan hadda aan joogo ee sweden waxay noo maraysay marka part 1 war jiraba akaro iimaan maqash waxay noo maraysay part 1 habeenkii magaf aan ka soo baxnay container kana la soo saaray oo kor burka iyo balaayada ku raseysnay hoos aan ku jirnay habeenkan nafta u yaabay wa habeenkan is iri waaye hal mar leeyo kula hadal siiyo cidiin hooyada ama aabaha ama familkaaga hal mar li aad ahdid maa salaamo waadanti container aan ku jirnay naqas ku nagu xirmay mugdi dad aad arkeen containerkii markaan ka soo baxnay subaxii 7 camal aw waxaan la keenay meel tuula oo baadiya beera container markii saa loo furay wixii suuxay suuxay wixii tacbaana tacbaana biin lagu bilbil aan wada dhacnay dadkii oo dhan waxaan soo baxay inta la isku dhiiday la isku shiiray qanjeerta la wada yeeshay dadka albiyoonka la dhahay ama Soomaali markii la joogo la dhaamaartay dadka abtigooda habaar oo tinta sunniyaash meel walba ka cad dadkaas anaga u wada eegan soo baxnay horta banaankaas la wada yimid sakaraad la yahay waxba la cunin 24 saac tacbaan la yahay meel baadiya oo duur aan la keen markaas waxaana laga dhirjiyay waxaan dhahay wax walba noo dambeeyaan biyahan la si aan ninkii bajirka biyo cabay dalag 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 biyan abne rooti yar iyo farmaajo yar oo la marinayo ay quraac ahaan noogu keenen jeehna way noo kariyeen subaxii sidaas aan ku quraacnay rootigaas ku cunnay biyahaas ku cabnay fuusto shaahan karsanay fuusto shaah sida lagu waala kabala aya gabdhihi waa garbsaar la yihiin ragi buumooyin igarna lagu jiro aw la wataa bis container si looga soo baxay saasay gabar walba ay tahay baatigeedaas ay wadataa wax ugu jiro malaha tii surwaal wada tahto laga soo reeb madax wax u saaran maray rag iyo dumar waa la isku dhex jira subhanallah عقاب أن إلهي نجلين أن سوى قال وانا لسوى وذي قرح ذا هي كليل كدول كساس دا وفي رسيد دب مركي غريشين كون سعرية باستعمل بيها إساس أور ورا يعني وكال ميل ولا أور ورئيس أنا لسوى وذو ميل يا ربوش بوش عمل نلاقي ماشي أن كجرني صبحي إلا إيه وحن كجرني قلبتي سدي ساعة سقال ساعة عمل مركي لقال وحن اللي يروى اللي دين وضيع وحن اللي دين جينا يا إلهي مقفل عتي أن سودي بني dad kale oo naga horreeyeen wali waa ku jiraan oo lacagta dhiibin oo hawl fulus iyo ciddiyaha laga garaacay injirna ay cuntay anaga waa faraxsannahay waxaan taaganahay mar le maalidin geey meesha doonta hore ay ka baxdeen
waana la soo waday ilaa waa is-ogyihiin waxaan balaayada midkan hadduu ku wado mid kale kuu geyna, midkan hadduu ku wado mid kale kuu geyna, midkan waa is-ogyihiin telefoonna isu diraan. Baawurana la soo saaray xaajiidaha yar yarkan aa intana la soo saaray waxaa la sameeyey laa ilaaha illallah. Xaajiidahan oo dabada ka furan xaajiid waa taqaaniin waxaa la sameynaa dadka waa la rasaynaa marka inta ugu cayilan oo ugu buurbuuran aa sagxadda saas loo seexiyey. Anagana birma iska ahaa ilaah aan dhufteeda iimacay, qofka cayil soomaali waxay dhahan aan dhuftiisa ilaah umicay, aan dhufteeda ilaah iimacay, waa bartaasan leeka caloosha xaggan ka xoqanay waawinka ahaa. Waxaa la dhahay aw dadka cayil adiga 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 adiga, anaga waxaa isdhoona dadka cayil meel fiicana la gelina, shirka la gelina, gadaal horta sagxadda hoose roog camal intana la fidi, ansaan saa u seexana aa korna laga saara dadkii, gabar ha ahaato wiil ahaado wixii kugu soo haada nasiibka neeft kugu dhigtay aa bac bahal eh darbaal camarsaan kor lagu daboolo, xaajiida lala sima magaalada iyo durduurka rabaa in lagu marsiiyo oo meel kale lagu geeyo oon lagu arkin oo isbaarada iyo ciidanka iyo waxaas aysan ku arkin, aa meeshana la saara. Waxaana la geliyey sagaal saac ilaa iyo shanta lixda galabnimo waa socon, waa afar saacadood shan saacadood waa socon. Aa dhididka inta laisku dhididay kuleelka laisku shiiray kaadiya qof qabanaysa waa lagugu soo shubaa, wax lee qoya dhidid miya, dhareer miya, kaadi miya, ma naqaan, waa iska soconaa, madaxa kor uma soo taagi kartid, iga kacbitaa ma dhihi kartid. Xaajiid yaroo loogu talagalay afar qof inay fadhiisato aa labaatan qof shan iyo labaatan qof saas isku kor saaranyihiin balki oo kale neefta nagu dhegtay, iyadoo sidaas ay taho neefti nagu dhegantaho tacbaan aannahay oo isleenahay war mar lee ya idin geeya hoolkii mar lee aw meel cidla oo saxaraa oo waxba deganeeno afar guri shan guri camal ku taal ciidan waa kuwan hubaysa ilaa waa isu sheegeen telefoona isu direen intaana laga soo manay xabado dhararo kore loo ridaa istaaga afarta dhinacana laga soo maray ilaa waa is-ogyihiin anagaana la boojeena kan lacag uu ni iibsaday ku kale ari camal adi kan kale lagu geena ku iibsana kan kale lagu geena ku iibsana meesha kuu wadaada ay ku sheegayaan garka intaas la egyahay wadaad ma ahane, wadaad ma aha kuwaas ilaahay ciqaabta ka waraabay wadaad maaha, aa qoriyana lagu qabtay. Soo dega kulligii baawurta meel loo leexiyey aa nala soo waday anagoo dhan nala xirxiray saas u socona qoryaha afarta dhinac naaga maray cabdalla aan hogaaminaya waa xasuustaa caloosha ku wareegtay aa nala soo waday nala waday mid eritrean horta waa fiiga xabadihi wixii markuu arkay gaari inuu ka degay carar ma saxaraha carar uu badbaaday maba la daba urdin iska dhaafaa la habaxee dharaarara waa laga daba riday waa shoogii ninka waa isku dhex yacay waa la soo celi wuu yimid waana la waday darwaladii waa la dharbaxbeen waana la waday meel qolaana la geliyey gabdhihiina waxaa la geliyey qeyb annagana qeybaana la geliyey wiilish soomaali rag iyo dumar lasugu jiro eritrean nagu jiro oo etoobiya nagu jiro meelaanu lagu xiray laba qol ahayd laba qol iyo musqushooda camal ahayd meeshaanu lagu xiray wiilish sariir male oo cunto male oo dhar male buumooyinkiiyaa la wataa kuleelka wasaqda daaqadaasa waxyar noo furan shabaq bis albaabkoosana laga xiray musqush way ku dhex taala kii kaadihayso kii saxarahayso albaab male wuu ku saxaroonaa ha iisoo geli anaa ku jira meesha lagu saxaroonaa biyihii male wax may leedahay male tixsigi wixii dhan qolka kuu soo galaya meeshaasaan waxaan ku jirnay kow iyo labaatan maalin. Subixii ayaa waxaa lagu keenayaa markay tahay afar saac ama shan saac wax yar oo bariis oo cad oo caano lagu cunayo bis waqti kale ma jirto biyo subix marka bariiska lagu keenayo aanala soo fasaxayaa ciidanka uu imaanayaa banaankaasaa nala keenayaa biyo caagadaa meeshii yaallo tubo bal xasidnimo waxay ka qabaan bal biyo mayn weel noogu shubaan tubo weyna meel saaran dhulka maar dhulkay meel xoolaha lagu waraabiyo kale saas inta loo feegfeegay aa biyihii lagu daynaa kuleelka dhulkaasaad ka soo dhaansanay aa isku shushubaysa afar saac camal aa nala soo daya waa qabaysana maalin walba afar saaca qabaysanay biyi oona naftahay ma cabi kartid kuleel waayo waxaa u maraysa caleen haddii lagu rido iyo sokor shiah ahaana loo cabi karaa biyahaasaa lasoo dhaansanaya qolkaan dhiganaynaa caagadaa laba buuxinaya bariiska wixii aa la cunaa hal saacaan haysana kadib qolkiinaanu lagu xiraa waa baxayn ayga biyaha marka ilaahay wuxuu noogu gargaaray biyahaasa afar iyo labaatan saaca cabayna markaas lama cabi karo guryaha la gelinaa caagadaha sakeelka wax walb war
jirgaanka bakeeri xataa ku shubeyna, waayo beri kasoo ku afar saac nagama furo albaabka, beri afar saac meeshaasaa biyihii noo yaalaan qolkaa noogu xiray, kii saxarahays meesha ku saxroona, kii kaadahays meesha ku saxroona, intaa la jiifa xaggaa la jiifa, saasaa la wadaya. Waa tukana haddaad aadid adugu wareeraysoo wix derbiga qabsanaya tukan jir, wax kula hadlaya ma jirto, lacag keen ma jirto, lacag af madax furash waa inaa dhibtiin, kan waa inay ishma yeeshe raashinkaasa subic lagu keenaa waa laga cararaa wax ma arkeysa. Isbuuc markaan ku jirnay oon rafaadnay ama inta mita la hadalnay koo madaxda yimida, waxaan dhahnay shu mushkila leesh waxaan leeyahay gaacidiin hina maxaa intuu fadhina camal nixna naruux ila albaxr bad liibi bacdin marka waxaan dhahay maxaa naga damacsantihiin shu cays ana camal anaga maxaa naga rabtay anigi iyo ku kaloo sacuudi ka yimida carabi jijabsiin kuwa somalilan iyo kuwa oo reer muqdisho iyo ethoobiyaan eritrean war maxamed war war la hadal adaa afgaranay aa lagu leeyay maxaa naqaana anaga carabi oo maxaa naqaana oo baabuurta markii sacuudi joogay ilaa iyo carabta lagu dhaqayay baabuurta bisaa naqaanay ceesh iyo casiir unba caribka kasiiy maxaa kaloo caribi maa naqaana ceesh iyo casiir yala tacaal jiib casiir ishtari ceesh yala ximaar ghasil siyaara aywa aan iska dhihi jirin wax kale ma naqaan maxaa naga rabtin adaa markaas waxaanalahay xawil furuus laazim kullu nafar xawil furuus $1,500 qof walbo $1,500 waa inuu soo dhiibaa kadib aad deynayna haddii kale yamuut hinaag intaa ku dhimanaysay waa yaabna anaga horta intaan nimanka la hadlinoo weydiinin lacag iyo sababta noola haysto markaa isbuuc ku jirna isweydiinnimayo meeshan maan ka baxsano aan cararno nimayaho maan lacag dhiibnimo haddii dadkan la hadalna iyo waxaa laisu keenay ilan qorshe mugta meesha iskaga jir ma soconaysa anaga waad soconaaya marka derbigaa waxaa ku qoran ilan dad horo a meesha lagu soo afduubtayba derbigaa waxaa ku qoran qoraal aan weligay ilaawi doonin meeshaas intaa ku jirna ama dhaka keen ama ku dhimo meesha dhaka keena aniga marka iga soo dhaadhici weysa maba aqaanbo ereygaas kuwa oo from hergeysa nala socday waxaana nimayaho dhaka keen ama ku dhimo meesha qorane waxaa maxaa laga wada dhakadan maxay tahay dhakasoo intaba ahaynaan dhahin dhakadan kugu dhufanaa iyo waxaasoo haa markaas waxay dhahen ama qorshe keen waaye oo meeshaan iskaga dabirtid ama lacag waa inaad dhiibta oo qorshe keen oo meeshaan uga baxda ama lacag ha ahaato ama baxsad ahaado ama ku dhimo meesha saas miyaan dhahna haa marka nimankaa la hadlayna dhaka keen ama ku dhimo meesha ilaa iyo hadda way ku qorneyd calanka soomaaliya lagu sawiray soomaaliya ku qorneyd ilan soomaali naga horreysa meesha marka waa inaan dhaka keennaa ama dhaka keen ama ku dhimo meesha waa inaan qorshe keenna qofkii soo tahriibayo meeshaas haddii lagugu xiro dhaka keen ama ku dhimo meesha waa inaad la hadasha ma lagula hadlaa raashiina lagu keenaa waa laga tagaa subaxiyaad subax ka subax afalaad sahal mara wax cunay 20 kiilo camal amar inaga soo dhacday safarkaas bas waa la hadalna waxaan dhaha maxaa naga rabtay 1,500 qofkii hadhiiba haddii kale meeshiina ku jiro waana laga tagaa maxay sameeyaan marka habeenkii qolkaas gabdhaha ku xiran mugta habeen walba waa fiirsaday 6 saac 5 saac markii lagaar baawurtooda yeerays waa la imaanaa gabdhihii aa loo tagaa mid unbaa la wataa mid unbaa la sii wataa habeenkiina waa lasoo haysanaa waa la keenaa horta tii gabar aheed waa lagu soo baabi'iyey meesha ilaahay wixii dambi ha dhaafo ama soomaali ahaato ama eritrean ahaato ama liibiyan ahaado wixii dhan waa lagu soo baabi'iyey meeshaas markaan ku jirnay 12 mia mise 22 beri anaga qorshaa keenay marka maalin maalmaha ka mid ah gabar soomaaliya nala socotay gabdha soomaaliyeed mid maasha allah oo birma nala socotay oo waasaca waa taqaanay gabdhiin maasha allah waxaan dhahnay anigi wiil kale waxaan dhahay nimayo soomaalida dadkan waa inaan horta qorshe keenaa okay gabadhiyan waxaan dhahay raashiina maalin meel noo lagu keenay banaankaa lasoo baxaa marka 4 saac marka raashinka la keenay waxaan dhahay walaalay beri 4 saac markay imaan rabaan isa suuxi tacbaan hana hadlinaa dhahnay anagaa dhahayna qoftan way jiran tahay isbitaal ay aadaan neef ay qabtaa balaay ay qabtaa inta in laga wado haddii kale waa dhimanay kuleelkaa dhibaaya waaye beri markii 4 saac baawurkoodu soo yeer oo raashinka la keenayo la baxay waa la yaqaanay gabadhii waa istuurta balaq gabdhihii kale qaylo waa way dhimatay way tacbaant way tacbaant markaasaa carabi ma taqaan markaas waxaa le soomaalida loogu yeer marka carabi haddii laani iyo wiilkaasa nala wacay waa u tagnay gabadhii way tacbaan waay marka waxaan dhahay maxaa ku dhacay mariid waayan dhahay laazim hiya ruux mustashfa maa ruux mustashfa iyo mudan hadaysa isbitaal aadan waa dhimanay wallahi dhe maxaa waay neef ay qabtaa naqas ay qabtaa waa tanaa kan waay kaas waay isbitaal in la geeyay waay tukal eritrean ayadana way issuuxisay waxay dhahda waa in isbitaal lala geeya
markaasa ku cabdallaha madaxdu ah noo lagu wacay cabdallihi ay yimid waa la hadalnay gabadhaadi maxay sutiin aniga waxaan dhahay waxaan ahaan dhahay walaalkeed la dhashay meelna uu meheraa isbitaalkii aadda waa la aadanay okay ku kaloo ila socdaasna wuxuu yidhi ninkeedan ah maba ka haraayba okay anala markii baawuray wacee taxiyaan la wacay lacagnaana uu soo baxay horta meesha alxamdulilah taxiyaan wacnay taxigii aa la wacay wuu yimid wuxuu dhahay gabadhan iyo labadan wiil labadiin mid inuu raaco waay ldhay ani marka waxaan dhahay walaashay ama waa ila joogay way dhimanaya ama waa raacan dhay bas asina wuxuu yidhi naagtiidi kama tegay waa dhimanaya waa la dhimanaa inta ama waa raaca markaasaa annagoo laba ah iyo ayada iyo laba kaloo eritariyaan iyo nin sidii ku soo baxay markaasaa taxigii markii la keenay oo weyn oo qabow oo mukayf leh gabar eritariyaane iyo laba gabadho eritariyaan iyo nin ayagana waxay dhaheen way xanuunsan tahay uuray leeda tii uurka laheed oo lasoo fuulay oo dhiigbaxaysi waay waxay dhahda annagana ma ka harayn isbitaalka arna okay dadkan way fikireen marka waxay isdhaheen dadkan kale lacag ka qaata kuwaan iyo idinku dhimanne isdhaafi iska dira annagana waxay isdhahna isbitaalka hadii liidingeey ka dhuunta meesha gaarigii anaan soo saaray gabadhii marka garabkan qabanay waxaan leenaha hadlinya ha isku qoslinya maraan ku daboolnay tacbaan wey marka ay baxaan oo isu wacayan telefoonka rashiinka siinayna way cunay biye cabe markay soo socdaan way iseexin waxaan leen ha hadlin ha qoslin ha nagu soo kicin hana fashilin haddii kale waana la dilaa waaya lugtaa qabta baawurka si loo saaray horta balaay wallahi saa u jilnaa lugtaa la qabana tacbaan wey intaa la qabana dhabta intaa kusoo seexin biye afka la saara waana soo waday kuwa kale ilen waxaa la dhahay kuwan na dhaafi magaalada un geeya le meeshay rabaan ha ka dhacaan ma ogin markaan soo socno soo socno muddo ka socsocno soo socno soo socno a waxayna dhaheen kuwan intay u socotiin horta adiga markaas waxaan dhahn adiga maxaa lagu dhahay intay geynay ana waxaa lay dhahay kuwan magaalada geey hay intay rabtiin anaga adinka anaga isbitaal hadii lidin dhahni waxaan dhahnay amaa laidin qabta markaas waxaan dhahn anaga waxaan rabnaa dhahay trablis meesha laga aadaya dhahnbis caasimadu waa trablis meesha laga aada meesha maa rabtiin haa soo baxun dhahay suu noo wada noo wada noo wada noo wada meesha basaska iyo baabuurta iyo laga raaco caasimada laga aada uubana keenayba 1500 saasay ku badbaaday soomaalidii kale waa ka soo tagnay lacagay soo dhiibeen muddo bil iyo laba bil camal qaara ku jiray oo rafaadkaas ku jiray ilaaha usoo fududeeyey bes markii meesha taxiyaasha wax aa imaanay ay naga tageen waxaan islaan yaala idin qabsanayna dukaan meesha inta galnay lacaga yaroo markaas aan wadanay biyo iyo wax ku gadgadanay bes meeshaan soo fadhiisanay taxiyaa yimid eritariyaan saddex waay anagana saddexaana soomaali lix waxaan lixda haddii lasguguuro waa laidin qaban karaay taxiyaan la hadalna waxaan rabnaa trablis aan rabnaana okay trablis miya ahaa 1500 ku bixiysiin lacagtuun dhahay ha 500 haye lacag ma hayne midka soomaaligu markaa magafo ku jirnay la hadlaynay caasimada joogo wiil waay xuseen allah oo lacagta lagu xawilay kiyaa numberkiisayna noo wacanaan kiyaa noo wacan walaalo waxaan dhahnay waa kasoo badbaadnay meeshii caasimadan usoo socna xuseen waxaan rabnaa ninkaa markaa imaano lacagta anagaa kuusoo xawilayne in aad naga siisid okay yu yiri marka taxiyali walaad anaa idin siinahay trablis igu keen sidii aan kusoo baxnay ilaahay amarkiisa taxiyalihii uma sheegin inaan sharci daro ku socno wuxuu ina yiri sharci maa haysatay waddanka haa maxaa tiin beeraley anahay beertaana ka shaqaynaa inta okay waddaduna soo saaray controlkan namooti kaas namooti asaa la hadlaya waxaan wadnaa dad beeraley uu leeyay waa la gudbinaa controlkii labaadee la gudbi controlkii saddexaad oo ugu weynaa oo trablis markii laga galaayay oo waagaas dagaal dagaala ka socday kuu wadaada gardheera haystay aana lagu qabtay kii ugu darnaa waay oo ugu weynaa oo halista ahaa ciidanka jooga aana lagu qabtay dhab nimankaa intay ka imaadeen beeraley waay darwalka limagta wen jaayin hada min wen hadoole suudaaniyiin anaana soomaali marya nixna suudaaniyiin shaqaaliin fi zaraaca hinaak insha allah hada gabadhii nala socotay xurma mariila nawadi mustashfa narja insha allah bacd isbuucanan waa soo naqanayna isbuuc kadib gabadhaana isbitaal u wadnaa suudaaniyiin ana beer intaa ka shaqaynaa dhahno suudaanta iyo ayaga waddankooda caadi isugu dhex socdaa mugta ninka darawalkab saasaa u sheekeen markaas darawal wuxuu suudaaniyiina wadaa beeraleya caasimada u socdaan ma jirta soo degaan alleh gabadhi way jirantaa dhahna soo deji alla waxaa iska dhaaf gabadhi way jirantahay waa la fiiriyay mariid waay marada isku dabooshi siixiya dhahn aniga iyo wiilkiiaa degnay min weyn intu nixna suudaaniyiin okay la shaayin hina nixna shaqaaliin zaraaca hina ukhti mariil nawadi lmustashfa fi lcaasima baadin narjaca dhahay marka insha allah yom talaat yom yomeyn bacdi yomeyn narjaca
اوكي جيب جواز انا الله مرك باسبور كان لا اله الا الله باسبور انت اللي كينه جواز وعنا فلوس كل حاجه نسينا وعنا هناك في البيت بس ان شاء الله مره تاني نرجع نجيب الجواز عندك ان شاء الله مرك لا باوس والله وانا بس جواز كينه مقاسي عبار نو دغينا نلا دودين مرك دم اله حب القران كا ياسيم كو اسك اخرينا وحان الله اوكي سعلنا الله مرك سعلا مر دنب باسبور لانتين مسوبح كرتين صوماليا انا هدان ديلا ورتو انا القبسن لها الى افكين كسوية للسودان انا وابحني هبينك شنص ساع ابر او حنقلنا عاصمت نكي حسين كي انواعنا ورارو عاصمت يا امان ونا قبت المر وحان لها اني لعقتي عن ربنا بل ميل نجي درور كان نقلي وريق عن لهم بس نكي اسينو الوصوت دابو قلا مو يسيري موغي تلافو ويه ويه هدا انسوا على وحوية ميله ولا ايو مانيسين وانا جدا سيد تلافوك تلافك صومالي وحكحن وكتب بدن والله دا تحونا نغجر مركي دباتنا هاي ستلس مرة مالنت أن عي واي جنسية صومالي أرقيد نين سودانيا نين ليبيانا نوض أموريان أو قمرجي ياريك حتى هب أساريا أولا أكتي دا دان ليسيني وحوير ماشي إذن كو علينا وير سيكالا ميالا ويرو وحي مقفيا شا إذن كدبا حديك الهاليسي لعكتي صومالي ونقدن سيد تلافك هبين كنا ساسو نوريجيا لا وصع سيد حسا انت نغبح انت نغبح انت نغبح انت نغبح وارفان إلنا نغمات وهن أنا قدم سو مالي أصنا مخلص واي وحا معقول إنو كعبسد إن لصوت بقلو إن لأغادو وحاس إماشو جوغ ميا موغ إلا داتكو لعاها كعنايا داتكو تهريبيا نيكا نوادن الليبيان واي عندهان داتكا الليبيان إي أيغانا اسم أركان مقفاهسون بإسيقانا نيكي ونقدن سيد تلافك هبينك مال والبقالة مال والبوريجة نيكي وحتاجة أمو إيدين ديلا أم مقفة إيدين ديبا أو العق إيدين كقاضنا يعني العق إيدين كقاضنا أم العق إيدين سينيس سيان يلنا وين والرفاد إله أمر كيس مركان هولكو كجرني هولكو كجرني كو السودان ونلا تهريبا أو حيد هين منن وناكسن أجر أو جابر لداها جماعة جابر نلديج الجابر لداها أو دتك دوفي صوماليز بغان حتى أو عاصمة دجوغو أو دونت جيو لعج يريس ندتك كلو فيه كوني بقول كوني لو بقول ودتك وقع هذا دونت دون في عنو دتك سهرة إنداء نمبر كيس لا أمر كيس وأسك قرنة ويل إلى سعود عن نمبر كاك قرط وحنا العل إن أباه نال غيابه مركز وحنا هني جابر كي أنواع نبر نكان اللي سكروا لغف نغف وخمر هنا جابر أنواعني السلام عليكم أستاذ جابر وعليكم السلام كيفك الحمد لله شو أخبارك من أنتم هنير نحن الصوماليين جايين من أجدابية وحنا نبقى نروح إلى البحر وإلى إيطاليا عندنا أوكي أوكي من عطاك رقمي ولا رقم كي يكسي صوماليين أخي الحين في أوروبا هو عطانيا ولكن يرب جوا النبر كنسي جابر وحاوي نفر طيب أو كويس واي لهذونا لنا أوكي هذا نتيجة هذا حنا عاصمة جونا ماشي جونا ما نقان نن تكسيلان نوضو كوني شام بقولو نغربا عاو ميل نجي العكتا هو كسينينا دونتن انا اذين ندو في سيدار بنادا نو اوكي يور ايو ديب نيكي والله هذي هلو ها اذين ميا ها وحودا ميل هبل جي انا الله هدلا يود هاي ميل او جنبيان اي سودان اي بلاي افريكان اي جوكتوا ميل هبل جي العكتا هذان وحويري انا ايو امو واكاس اوكي ونصو هذي مال هول مال او كام عمل او غامبيان كوجرو تهريب كسوغا او غابون كوجرتو او سنغال كوجر او سودان كوجرتو افريكان صومالي ان كان وي تهريب ان كوجرو ان لغي نيكي ولا هادي كام مسؤول كا لعيت اي سي ودي كون شنتي ال سي سيريو نوقت صومالي انتو نغو خمي او نغدن سي تليفونكي السودان كي نبد بادي كبر الهه كو داري صومال نمدا marka soo kale soomanaciist dibka uu nagaarsi iyo xanuun kabeenkii dhulooyin waa idin dilaa ama waxa uu yirma gafa idin geeyna ma gafa idin ku celinaa ama lacagtiid halis bas gambian kiin la geeyay habeenkii qolayna siyeen meelayna geeyeen anagoo saddex hal qolayna siyeen gambian ki habeenkii anagoo saddex ayay waxayna siyeen qol wayna la hadleen waxayna dheer anaga dadkan dhoofina Somali badan aan dirnay Gambianka waa ayaga xataa waxay rabeen Suudaankaas inay naga kor qaadaan lacagta ayaga aan ku shubno ayaga ay soo dhoofiyaan kaarteen oo keenay waxaana Gambian aan nahay Somali badan aan dhoofinay Afrikaan badan aan dirnaa muslimiin aan nahay
doonta idin geenayna 900 doon xun oo 500 qof loo raacay dadka saaran oo hadii ay xumaatan adaa lagu tuuray dhul Soomaaliya mugti anaga laakiin waxaan sidaan dantiin ku gaarabis oo doonta 900 dad ku dhufina anaga nala joogaysin cunta idin siinayna lacagta waxaan ugu ku xawilaysin Gambia wa idin direyna okay hadana Soomaali anaga waxaan nambarkiina waxaan nagu soo hagi Soomaali kale haddii kor aad dirteen Soomaalida sanna dad Gambian ka fiican Gambian raac Suudaanka iyo Soomaalida ma fiicno ruwaynin okay saas miya hadda lacagta waxaan isbuucan insha Allah waa soo dhiibeyna okay habeenkii intay baxaan kiil ibar baasta nyaanya hadhiid malay gasacyada la furay shoolada dabka wax lagu karsado gaaska ah iyo wixii dhan inoo keenin ayna dhayn karsado gabarana la socota la wiili gabarana kiil ibar baasta inta karsane shaah jimad karsane kiilada ibar baasta dalac bilaash isku dhax karsane malaygi kiil ibar baasta saddex qof ku cunay waa waxa laba bilood cunto ma arkanay cunto laba bilood oo cunto Soomaali ma arkin waxay nala naqatan ku dhay malab adoo cunay biisa way kamid halkii mar inta wada cunay labada dhargay masuulaha leeyihiin biir soo qabaysti aan seexana bis subaxii hadana waxay sameeyeen Ramadaan waa laakiin waa isku cunayna anaga safarana moodo maya ha may Ramadaan waa laga baxmay kasma inta magafab ku idin anaga wallahi bila taariikhad Liibiya ku soo idin gaar subhanallah bis waa idi ka dibeytade waxaan sameeyney markaan saas subaxii marka shan saac markii la gaaray waa qowamb hilib past waxay soo adeegeen waxay dhoyn karsada noolada okay dan baastada inta karsan aan wixii ka dharagnay banaanka u soo baxnay waxaan banaanka xogaa soo fiinay banaanka u soo dignay taleefoon meel laga dirsada jirta taleefoonki suudaanka yaa wacnay waxaan dhaninayo meesha san joogna suudaanka waya meesha san joogna in aadna wadid oo meesha hoolka nigeest arna anaga waxaan lahayn oo caasimadii meelaha da socotid waa lagu qabsanaa lacag kala laga qaado suudaanka yar laadan kuwa ina u goyn arna xali meelna siixiyeen baasta ka cunay saaka baasta ka cunay si nabada oo kale arag saliyeen oo keenay waa tukaneynaa muslimiina ina u goyn arna lacag afrika ma isku leenayn anaga Gambian aan aqoon suudaanka wuxuu dhahay galabta 9 saac masaajid weyn oo meesha ku yaal gadaal oo jaamiciga ay idinku imaana galabta 9 saac masaajidka soo istaaga galabta 9 saac masaajidkaas imaadu nigir okay aan anagana 6 saac iyo 7 saac inta baastada karsanay oo dhargnay biyihi wixii cabnay 9 saac oo 20 dhiman miyam 9 saac oo wax dhiman aan wacnay waa taagan oo yimaa 9 saac 10 dhiman waa taagana okay 9 saac 10 dhiman markii la gaaray masaajidku noo dhaw yahay waa soo wiiday meesha mataagantay ha markaas waxaan ila Gambianka inaan ka dhuman waarano waana ka cabsanayna mugti waxaan aanay banaanka aadayna hawo soo qaadin haye gabadha joogaysa daneno wiilka joogaa wiilka aniga gabadha hawo soo siina okay aniga gabadha digna wiilka waxaan daane 5 daqiiqo kadib masaajid noo dhaw imaan okay aniga gabadha soo baxnay inta aadaysan inta hawo soo qaadinina haye masaajidka aadayna okay waaka masaajidkiin masaajidkii aadnay abtiisa isla markii baawur caasi oo qamo wata suudiyanka nala socdo suudaanki oo jaabir laay oo maraayidiis dhaqmiin baawurkii aan galay kiikar wana soo doob baxay wuu yimid baawurkii aan galay suuno wadi holkii uu nagii holkaas mar hadda gashid badale galay liibiyaan dambi magafad dambi ninta ma ku qabsad mal badaa siyaadii nasiibkaaga lacagtaada dhiyo ama ku dhimo ama ka dhof waa ku dhimo ama ka dhof Gambian kan raadiyana oo maleena kulli badi aan tagnay Soomaaliya ku jirto meesha hol weyn oo badda lagu sugo intii lacag dhiibteen la qoro intan lacag dhiibna waxa way galab walba la yeeriyo raashinka waa nimcaysan Soomaaliya joogto raashin ama meesha yaalo waa la karina waa laba isbuuc saddex isbuuc amal ku jir meesha waa la nimcaysana dib ma jirin Soomaaliya habeenki banaanka iska soo fadhiisana waa la sheekaysana qof walba joodir baalko yar marado yar joodir amal u leeyahay meeshi aan galay aw xameeshi aragnay wiilki wiilal Soomaaliyeed oo wacay Huseenki anaga taleefanka nagu dhageysto naga damiyay waa noo lagu dhiibay qof xun aan tahay ma yaraa le hada hadan ina iimaano ma u sheegay hada idin wada doon fiicana idin saara lacag yar idin ka qaadeena kana idin ka qaadeena ma barbnaan dhana anaga Suudaanka na noqday baxan Suudaanka noqday Suudaankan aan doofinaan nin anoo u baahan saas noo gar okay habeen wad meesha lagu sheekaysina doona baxle doom kala bax maalmi anaga aan ku qornay lacag soo diraan la marka jamaa isku aruursanay holkas anagu ku jirno doona baxday way gashay
doon kala baxdo waa gudoonto waa lagu baabay warka waa lagu soo sheegaa waa murugoone adigaa ku xigo ma dhiman doontaa ma noolaan doontaa balaaya ka dhacday hoolkaas markaan ku jirnay marka soomaali badan ay iseelnay jamaaca jaabiraana la dhahay anagoo kuwa gooni meesha ku jiran suudaan raashinkeena wixiian dhan gooniya nuruu keena jamaaca jaabiraana dhihi jiray xataa marka laisgaraacayo nalama garaacayn oo sheekada way dheeraane qeybt kalen waa soo samayn doonaa hoolkaasi noogu egtahay iyo jamaaca jaabir la soco qeybaha kale insha allah sheekada markaa intay noo jooge insha allahu hoolka intaan ku jirnay waxaan kala kulannay iyo sidaan ku baxnay iyo baddii wixii naga qabsaday iyo wixii dhiba ilaa italyaani intaasna insha allahu qeybaha kalean kasoo dhigi doonaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa waayo videoga ani ma jecli video haduba 15-20 daqiiqo haduuba 15 daqiiqo inuu ka bata ma jecli videoyada dhaadheerka wallaahi aadan waayo aniga ma jecli daawashadoodu waa ku caajistaa video 15 daqiiqo ka badan ama 15 daqiiqo dad badan oo ila mid ana waa jiraan oo video haduu 15 daqiiqo ka badan yahay kasii gudbahay laakiin wuu naqday insha allahu hadda kadib 15 ma dhaafaayo si aad ula socotid qeybaha kale subscribe saar gambaleelka furo rukumo janaal si markaan soo gelin lagaaga sheekeen uu kuuga soo dhaco asxaabta badan oo nagu xiran oo dhahaysa goormaa soo gelinay qeybti kale sheekadaadu waa ka helnay sheekada waxaa waaye waa nagu socotaa tahriib qof nooga sheekeeyey waa rabnay dadaa waxay ku leyin anaga inaan soo marnaan rabnaa kuwa kaloo waxaan arkaya oo dhahay maxamedbuskudu facebook igala soo celiyay inaan soo tahriibnaan rabnaa sheekada noo soo dhammaystir kuwa kaloo waxaan arkaya ayagana ila soo xiriiray already yurub joogo oo tahriib ku yimid oo qisooyin dhib badan dad kaadi cabee xataa waa ii sheegeen kaadi inta biyo la waaya hebel kaadi hebel kaadi maa kuysaa sugsugsug ayga kaadin caageyga watarka aaba loo dhiganay shuruq la cabaya xataa oo iiga sheekeeyey oo yiri sheekadeena waa kula wadaageyna asxaabtaada la wadaag idhahayna waa jiraan insha allahu ayagana sheekooyinka midba midday ka muruga badan tahay waa kasoo dhegaysan doonaa waa idin la wadaagi doonaa markaa tan dhammeeya qof walbo jecel asan inuu sheekadiisa iyo murugadii liibiya ilaa tahriib noocu doonaa ada ama greega soo maro uu kala kulmay hadduu nala soo wadaago asxaabta waa u sheegi doonaa insha allahu laakiin canjeerse u kala korayso aloo cunaal yiri tan aan ka baxna horta mooyii horaab noo qoyisan waa inaan galeydan si fiican waxaan sharinaa feedback aad ka soo bixiseen sida wanaagsan ood uga soo hadasheen sida wanaagsan oo jawaabta uga soo bixiseen aada iyo aada ugu mahadsan tihiin waxaan dhihi karaa videoga tahriibka waa video horta videoga ugu dislike yar oo youtube aan ku arkay buu ahaa hal qof miya mise labo qofaa saartay markii igu dambeysay dislike inta kale like saareen videoga like saar horta dislike waxaan u maleeyaa automatic inuu yahay wallahi billahi dislike waxaa necebtaa la saaraa mugta in automatic youtube uu saaro in soomaalida qaar aysan kala aqoonin likta iyo dislikta macquula waayo waxaa arkay qur-aana la akrinaa wacdiga la akrinaa dislike saara qof soomaaliyeed commentigana wuxuu soo qoray maasha allah horey usoco maasha allah dislikta iyo likta inay dad isaga darsiyiin oo male war suulka saan e iyo suulka kor kan saane iska dhaaf kan saane waa negative kan saan e taawo si aad qeybaha kale ula socotid